garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco waxaa si rasmi ah uga furmay maalinnimadii shalay ahayd tartan ciyaareedka kooban afar kooxood isla markaasina ay soo qaban qaabisay naadiga akhriska iyo qoraalka halkaran oo kaashanaya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Tugdheer iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka tartan ciyaareedkan oo ujeeddadiisu tahay kor u qaadidda iyo sidoo kale horumarinta dhalinyarada iyo isdhexgalkooda ayaa waxa uga horreyntii faahfaahin ka bixiyey sidwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mas-uuliyiinta naadiga halkaran ee fikirkani keenay iyo sidoo kaleeto tababarayaasha kala duwan ee kooxahani maanta waxaa la ka furmay tartan ciyaareed dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Tugdheer oo iga caawiyeen ururka halkaran oo aad iyo aad ugu mahad celinayo oo koobka iyo biladahaba ii keenay ururka waxaan leeyahay waa ku doosho wacan aad iyo aad ugu mahad celinaya dhiirigelinta ee dhalinyarada sameeyeen afar kooxood oo sareeya ayaan soo xulnay oo aan u dhignay koob waana dhiirigelin iyo dardargelin ciyaaraha gobolka Tugdheer horena waan wadnay ujeeddada laga leeyahay maanta waxay tahay qaalidow in aad iyo aad gobolkii Tugdheer loo sii qaado dhalinyaradii oo dhiirigelin iyo isdhexgalkii horena uu jiray iminkana dhiirigelin lagu sii sameeyo sidii ciyaaruhu aad iyo aad ugu socdaan halkan waxaa aad ugu mahad celinayaa Khaalid oo saaxiibkaya oo aad iyo aad ugu qayb qaata dhalinyarada bulshada gobolka Tugdheer siduu isu dhexgelin lahaa siduu dhiirigelin ugu sameyn lahaa iyo saxaafadda kaleba waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa barnaamijkeeda wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood qayb tartan ciyaareeda oo kubadda cagta iyo qayb tartan aqooneed oo dhalinyarada secretaryada loo qaban ardayda secretaryada loo qaban doono dugsiyada sare gaar ahaan hablaha qayb saddexaadna qayb caweysiyaha wanaagsan oo aanu bulshada gobolka Tugdheer waxyaabo badan ugu soo bandhigi doona bay ka kooban tahay afar kooxood ayaan maanta u dhignay oo aanu tijaabadii koowaad baanu qaadno daafura afartaa kooxooda kala kooxda hodan iyo kooxda xidigaa Burco labadaas ayaa maanta ciyaare ciyaartina way socotaa alxamdulilah labada kalena beriba ciyaari doonaan waa kooxda jubbada iyo kooxda tawxiid runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa qof kastoo fikirkan la qaatay qof kastoo igala shaqeeyey oo igu horeyso saaxiibadeyda qaar ka mid ah halkaran tartankani waxa uu meedhayaa ama uu dawow yahay qabyaalada waxa uu dawow yahay kala qayb qabsanaanta bulshada annagoo fulinaynaa amarka barasaabka gobolka Tugdheer kana duulinaa dardargelinta howlaha bulshada loo hayo waxa uu barasaabku nagu amray inaanu ka shaqaysiino awoodda ku jirta ururada sidaas darteed baa keentay in tartanno noocan oo kale ay ku qabsamaan gobolka Tugdheer tartankan afar kooxood baa isku arkaya waxaana loo qaban doonaa xaflad weyn oo awaalisa tartankani maaha kii ugu horreeyey tartamo badan baa ka dambeyn doona insha allah oo ay ka mid yihiin waxbarasho oo ay ka mid yihiin orodo oo ay ka mid yihiin waxyaalo kale fara badan bulshada gobolka Tugdheer waxaan ugu baaqayaa in loo soo jeesto horumarka gobolka waxaan aad ugu mahadcelinayaa barasaabka gobolka Tugdheer oo ilaa iyo maalintii fikirkan aanu keenay ilaa iyo maanta la gargab taagnaa oo nabarbar taagnaa aad iyo aad baa umahadsantiin Khaalid Axmed Maxamed iyo Star TV tan iyo wixii kale aanu qabanayba waxa ay markhaati buuxda u tahay inaanu ka soo gudubnay xayndaabkii buugta oo aanu soo gudubnay xayndaabkii horumarka waxaanu mashruucii hore ee buugaagta ee aanu ku xeel dheereyn ee ay tusaale noo ahaa aanu ka soo gudubnay oo aan u ballaarinay si horumarka gobolka u ballaadho dhalinyaradana waxaan leeyahay horumarku ma aha in dowlad laga sugo ee waa in ummadu samayso waayo wadaniga dhabta ahi ma aha ka dowladdiisa wax ka suga ee wakaadalkiisa wax kashta waa tababara kooxda hodan qaylo aad baan isku dhaweynaya tartankan ka socda meesha qabteen naadigan halkaran aad iyo aad baan nagu mahad celinaynaa waanu idinla shaqaynaynaa saxaafadduna aad bay umahadsantahay anigoo ka hadlaya magaca kooxda dowladda hoose iyo guud ahaan sports gobolka Tugdheer waxaan halkan maanta ku ciyaarnaa tartan ay fureen ururka halkaran fikradiisana lahayd xubinta firfircoon ee maxamed cabdisamed waxaan uga mahad celinayaa ururka dhalinyarada ee halkaran sida qurux badan ee dhalinyarada markay soo geeb taageen ay rajaynayaan markii koowaad noqon insha allah ciyaartani waa mid xamaasad badan isla markaasina ay koox waliba ku doonaysay inay iska xaadiriso koobka ayaa waxay ku soo dhamaatay natiijadii ciyaartaasi 2-1 oo ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta dowladda hoose amaba saaxiibiga Burco iska soo dhexoriyo maalmihii ugu dambeeyay si weyn waxa kor loogu qaaday arrimaha horumarinta dhalinyarada qaybaheeda kala duwan iyadoona bulshada kaabayaasha kala duwan ay ka horumartay ka mid tahay kor u qaadidda iyo isdhexgalka dhalinyaradu wa Khaalid Bakayle iyo Sakariya Cabdi Fogaanaraga xorta ee Star TV bartamaha garoonka kubadda cagta LMC Stadium magaalada Burco.